labaatan sano guradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay iskuulada ansaar sunna tarast ayaa lagu qabtay xaafadda isliya magaalada nairobi munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kenya waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa aadan bare ducaale hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan kenya xildhibaanadnasa oo ka mid ah mudaneyaasha laga soo doortay ismaamulka wajeer ayaa hadal kooban ka jeedisay madashan loogu dabaaldegayay labaatan sano guradii ka soo wareegatay aasaaskii ansaar sunna tarast maadaama aan macalimad ahaani jiray aad baan u jeclahay inaan iskuulaha xafladahooda ka soo qayb gala marka mashiwaa yuusuf aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida aad loogu yeertay xafladaneyto sharafta leh waxaan rabaa inaan waalidiinta la hadlo waalidiinta xasasa badi gabdhaha markay akhrisanayeen shaqooyin bay u diraan maamooyinka tafadal waxaan idin leeyahay gabdhaha xoogga saara hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya ayaa sheegay in ansaar sunna ay bulshada soomaalida ee ku nool nairobi ay ka faa'ideen tacliin tayo leh waxa uuna u mahad celiyey maamulka guud ee iskuulada laysku yidhaahdo ansaar sunna tarast marka cabdirasaaq jiir waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo waa ku garab taaganahay wixii aad looga baahan tahay dowladda wasaaradda tacliinta habeen iyo maalin xafiiska anada uu kuu furan yahay caruurta anada 10,000 oo arday ayaa 10-20 sano ka soo qalin jibisay barkood waa dakhaatiir barkood waxaa weeye looyara barkood waxay ka shaqeeyaan media ugu dambeyn maamulaha guud ee ansaar sunna tarast sheekh cabdirasaaq cabdullaahi aadan jiir ayaa ka hadlay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray ansaar sunna waxaana u mahad celiyey dhammaan madaxdii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan waataa maanta aan u 20 degayno sanad guuradeedii 20aad ilaahay subxaanahu watacaala waa inagu xoojiyey qur-aankii baa lagu bartay ilaa iyo dubai buu ninkii alifka aan u bilaabay dubai international competition of qur-aan ayuu u tegey nambarada horena waa uu soo galay sidoo kale culummo iyo khutabo masaajid baanu soo saaray sidoo kale dhakhaatiir iyo injineero iyo looyaro iyo nasis iyo kalkaaliyooyin iyo meel walba oo culunta ay la galaysay waa la galeen canada jaamacadaheeda china malaysia philippiin russia ukraine uganda kenya meel ayan joogin male kanaan cabdulqaadir xuseen warbaahinta dalsan nairobi